waddankuna saa ognahay ma lahan maxkamadii dastuurka ahayd oo wax baarlamaanka mara ama golaha wasiirada soo mara dib u celin lahayd ama dib u eegis ku samayn lahayd. Hay-adda sharci dejinta waddanka ugu weyn hadda waa golaha baarlamaanka, isaguna uu ansixiyey. Waxaana muuqata guddigaas inaysan sidii nidaamka ahayd oo dastuurka iyo xeerkii oo 2013 soo baxay adiga kasoo kamidna aysan soo marin. Waayo marka cidda taas dib u eegaysa ama dib u celinaysa oo ka hadlaysa oo arrintaas is hortaagi kartaa ama ka bulshada waxyaalaha laga qabtuunka laga qabo ka hor celin kartaa? Waddanka dhib badan soddon sano soo maray, dhibkaas dalku soo maray hadda kasoo kabasha ku jira. Go'aanno qaar waxaa jirta aysan garsoorku aysan qaadan karin oo hadhow hadday qaataan caqabad keeni karaa. Runtii waad maqashay moomana siyaasiyiin badan oo dalka qaar iskood soo xukumeen oo leh dowladda dhan ay jirtaa inay hebel iyo hebel baa mulkiilayaalka ah. Marka waxay ku tusaysaa sistemkii dhammaan ee dalku shaqaynayo in shaqsi la siiyey. Marka dowladdaas maxaad ka filan kartaana waxyaaba badan oo awooda u leedahay ma fulin karto. Waxaana dowladda dhameed ba shaqsi baa la siiyey oo madaxay dalka soo maratay ay ku taargid garayaan ama ku shaambadayeen. Maxkamadaha garsoorku waxay wax fulin karaan ama ay madax banaanaan karaan ama ay maaragtay awood yeelan karaan marka siyaasadda waddanka lagu kala adkaado oo shacabku ay dowladnimada wax ku yeeshaan. Markaas hay-adduu garsoorku awood yeelan karaan sidii la rabinayo madax banaanaan karaan. Laakiin hadda qaabka ay u shaqeynayaan iyo qaabka hadda nidaamka garsoorku u shaqeeyo waa qaab la tusaayo in haykalkii dowladnimo ay jirto. Waxaa yaala degmo walba saldhig boliis baa ku yaalla, maxkamad baa ku taalla, way shaqeeyaan, shaqooyin bay qabtaan. Waxaa la tusayaa haykalkii dowladnimo, laakiin sidii la rabay weli dowladnimadii luga uguma istaagin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadda dowladda hadda jirtaa xuduudaha qaar qaybna inaan awood go'aan ka qaadan karno, xuduudaha qaarna aanan go'aan aynan ka qaadan karin. Magaalooyinka qaar Soomaaliya ka mid tahay inay qaar ka mid a dowladdu ay isteedyada ka maamulaan inaysan dowladdu waxyaaba ka fulin karin oo isteedka meesha marka wax badan oo waxaa iska jira qabyaabaa iska jira. Marka nidaamkaas wuxuu imaan karaa in garsoorku si fiiri dalka maxkamad dastuuriya ma laha. Hadda waxaa laga yaabaa laba madaxa dalku markay isqabato meeshii loo laabanayo kala saaraysay. Haddii dowlad goboleedyo dowladda federaalka dastuurka isku qabtaan oo doornoocii doorasho isku qabtaan cidda kala saaranaya maxkamad dastuuriga ma jirto. Marka wax badan baa qabya ah. Waxaasoo dhan dhammaystirkooda wuxuu ka imaan karaa waxaa waaye dowladnimo ummadda Soomaaliyeed isha hadda waxaa la leeyahay 8 February haddii la gaaro waxbaa dhacaya, waa maaragtay dhibaato dhacaysa. Ninka siyaasiga sidaa leh haddii maxkamad dastuur ay jiri lahayd wuu xirbi lahaa, xarig buu noqon lahaa. Waxaa yeelay kacdin kacdoon buu sameeyey, kicin qaranka dib loo geysanayo. Marka waxyaabahaas dhan waxaa keenaysa in qofka ama uu ku dhiirido ama uu sameeyo nidaamka dowladnimada hadda jirtaaba wuxuu ku dhisan yahay nidaam dad kooban ay go'aan ku qaateen ay dhisteen. Waxaa yeelay hadda dhalinyaradii dalka usoo kacday baatiin nidaamkan hadda jiraay cod aan leedihiin iyo go'aan aan leedihiin kumuu dhismo. Idinkoo arkayo baa madaxweyne la doortaa, idinkoo aan warba ka hayn baa laga yaba odagiin inuu xilibaa saxeexo. Dowladda idinkoo arkayso baa la dhisaa. Laakiin dowladnimada noocaa ma waa inaad dowladnimada aad codkaaga ku dooratid kadib dowladda shacabku ay doortaan awood ba yeelan kartaa meel iyo gidaar kulba way jabin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cadnaan la yidhaahdaa, waxaana ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keento xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay.